qaar kamid a odayaashii ee waxgaradka gobolka sool ayaa jawaab kululka bixiyey hadal uu wasiirka wasaaradda maaliyadda somalilan ayaa flagaado ugu jeediyey deegaanka gobolka sool, waxayna odayaashani baaq u direen madaxweyne muuse biix cabde inuu ka jawaabo arrintaasi. Gobolka sool ummadda ku nool baan ka mid ahay odayaasheeda. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin yaroo uga diro jawaab ah saddex nin oo Hargeysa ku nool oo iska daba hadlay, oo labana ay wasiiri tahay. Midna sheegto xisbilxaakim guddoomiyihiisa oo Faysal Caruur Abliga, iyo labada nin ee midna wasiirka maaliyadda yahay, midna wasiirka saxaafadaha iyo infomeeshinka yahay. Saddexdan ninba waxay ku gafeen ummadda ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama Harti ama Dhulbaante. Gafkaasoo ah aflagaadooyin beryaha kan Hargeysa caado ka noqotay, nimanka wasiirada ah ee dowladda Soomaaliland sheeganaya inay wasiiro u yihiin, ee mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay ee wasiirada ah, ee midna yahay wasiirka infomeeshinka, midna yahay wasiirka maaliyadda, dhaqanka ka dhigtay aflagaadada beelaha ummadda Soomaaliland, iyo wax ka sheegeed, wax ka sheegaya hooyooyinkood, wax ka sheegaya qabaa'ilka dalka iyo dadkii iyo calankaba la leh. Waxaan leenahay, waan fariin u dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi, dadkii doortay baamna xisbil mucaarib mayhi, wadanina mayhi, ucudna mayhi, kulmiyaanay Muuse Biixina aad buu ii garanay. Waxaan leeyahay Muuse Biixiow, mudane madaxweyne, ee haddaad wasiirada cay iyo aflagaado u dooratayna waa shaqadaad u diratay. Haddii aad u diratay horumarka iyo dadaalka iyo isukeenka dadka iyo horumarka dalkana, dee way gifsan yihiin shaqadoodii. waxaan kugu buurinayaa kuwaasi waxba kuu soo kordhin mooyaan, waxay kaa xinaayeen mooyaane waxba kugu soo kordhin maayaan. Ka eri camalka aad u diratay, dadkaad doonaysa inaad isu keentay kala dirayaan. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabow, waxba adiga ku odhan maayo waxaan ku odhanay. Qolada ciida galuun baa waxaan ku odhanayaa dhakhtarada caafimaadka u diro oo ninkan ha la soo baadho. Caqliga caruurtaa kugu jiro gelinka hore iyo gelinka dambeba hadalkaagu wuu isbeeninayaa. Gelinka dambena waxbaad ammaanaysaa, gelinka horena waxbaad caadaysaa, xisbilxaakimna waad sheeganaysaa. Maxaad talow rabtaan dee? Maad noo sheegtaan waxa aad doonaysaan, weli maydaan gaadhin. Odaygii iigu horreeyaba hadalka dhammeeyey, waxay Soomaalidu caado ka dhigatay in lays caado, in qof hadloo lays caado oo caydaas uu socoto. waxaan ka haboon in qof wax lays dhaahiyo aan lays caayino, aan dee si loo doono loo wada hadlin. Berdhow taasi aad la socotaan, nin baa buug ugu qoray ka warramado guri barwaaqo la yaahdo, gabay beer hore taliyey buu sheegado gabdhaha iyo ciidagalo iyo waxaa laga hadlayo. ciidagalo iyo Soomaaliya oo dhammi ninkii hadalkiisa bay hadal haysaa. cayidu un baa la siyaadiya hadal. gabdhaha ciidagalo waa gabdho la yaqaan, dadka ciidagalo waa dad la yaqaan. dad cayugu fiili lagu caayi kara maaha. afxumada dadka ha laga daayo, ma caytami karayno oo idi caayi mayno. dad wanaagsan baatin anagu idi ammaanayna, dad wanaagsan baatin. cay lagama jawaabo. maanta haddaan waqooyi galbeed daraawoshi ka kicin, waxaan noqon lahayn dhagahan inay ka raaci lahaa maanta, dhagaynu samaysan lahayn sida Afrikaanka kale. halkan waxaan uga jawaabanaa wiil yar oo ka hadlay Hargeysa oo madaxweyne Muuse Biixi uu yidhi lacagta ii ururi oo aflagaado qaran sameeyey oo Siciid Harti ku gafay oo ah boqortooyadii guud ee gobollada Soomaaliland, isaga oo sheeganaya boqortooyadii habarhabarta ayuu boqortooyadii guud ee Soomaaliland oo dhan ku gafay. waxaan u leenahay dadkani waa dadkii masiirka ummadda ka talin jiray, ah tiridiinna male, akhlaaqna male. Mowlid Cali, Star TV, Laascaanood.